marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad iyo marka afraad Soomaali weyn ummadda Soomaaliyeed anigu oran maayo ummadda Soomaaliga ku hadasha ama ummadda isu eeg oran maayo anigu waxaan u aqaanaa ummadda Soomaaliyeed baan u aqaanaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogaan magac kastay sheegtaan wax kastay jecel yihiin in loogu yeedho waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mar labaad iyo mar saddexaad ba waa salaamantii waa maalin sabtiya bisha waa November 2nd weeyaanba no December 2nd weeyaan oo bishii 12-aad labadeedii weyn aad iyo aad baan ii salaamaynaa meel kasta aad joogtaan dadka Soomaaliya jooga Afrikada kale dadka jooga dadka soo haajiray oo jooga Yurubta iyo Amerika iyo meelaha kale jooga iyagana waa salaamaynaa al hada bacda salaam maantoo kale waxaynu ku kulub jirnay waxaa isiin soo geli doona insha allah kaftanka siyaasadda ayaanu nii soo dayn doonaa oo meelo badan taaban doona insha allah qaybo badanna ka hadli doona dhibaatada adigu waad ogtihiin maalmahan waxa socday in la yiraahdo waxaa la rabaa in mooshin laga keeno madaxweynaha federaalka mudane farmaaj dadyo badan bay soo wacay fiidiyo badan baa lay soo diray dadyo aada u fara badan oo soomaaliyeed adaa ayaa soo wacay oo yidhi arrintaasaanu maqalay maxaa ka jira mooshinka madaxweynaha xilliga lagu keenaya waa mid nooceeya xaguu ka yimi marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u malaynayaa hadda dhowr 30 sano waa dowlad laayihiin baan u malaynayaa waxa ka khaldan iyo dowladda ay leeyihiin sheeganayaan oo u dhisan weli may fahmin horta sideedaba dowlad aynu samaysanay oo dowlad la yiraahdo dowladda federaalka ah waa laynoo soo dhisay madaxweyneyaal badan baa isaga dambeeyey oo isu soo dhiidhiibay haddana mid baa haya innagu ma ogin qaabka loo soo sameeyey dhaqaale kumaynu bixin meesha laynoo soo istaagay haddaba dhisaynka wax kasta dhisayn baa la sameeyaa daar maanta haddaad garaysid injineer haddaad tihiin marka hore dhisaynka ay qaataan wax kasta gaariga aad weetid dhisayn baa loo sameeyaa dharku dhisayn buu leeyahay waddada aad ordaysaa dhisayn bay leedahay wax kasta dhisayn baa loo sameeyaa marka dowladda federaalka ee Soomaaliya dad baa iska leh dad baa dhisaynka u samaystay waxaana loo sameeyey ummadda Soomaaliyeed fahma dhisaynka loo sameeyey in mooshin laga keeno madaxweynaha kuma jirto madaxweyne kasta oo yimaada ama farmaajo ha ahaado ama xilligii cabdilaahi yuusuf ilaah naxariista ha ahaado ama ha ahaado sheekh shariif ha ahaado waxaad rabtid ugu wac madaxweyneyaashiina soo dhaaf oo dhan ugu wac nin kasta warqad baa loo keenay markuu doorashada ku guulaysto waa la watay waxa watay dadka iyagu maanta bixiya jeega bixiya dadka bixiya lacagta siiya xildhibaanada siiya fadhiya xagga keena lacagta cashuur ma qaadaan meel ma aadaan madaxtooyaday fadhiyaan kuwa aad leedihiin aad ku sheegaysaan xildhibaanadu dhibun bay keenaan wax allaale iyo xitaa hadda wax allaale iyo waxay maalin baasiyeen miyaad maqashay oo ummadda Soomaaliyeed dani ugu jirto miyaad maqashay ma maqalaydi iyagu ummadda Soomaaliyeed horumarkooda midnimadooda wax ka sheegaya ama qodobo ka soo saaraya miyaad aragteen waa maya waxaa ugu fiican
oo dhagtiinu ku soo dhacday waa motion ayaa maanta dhacay ra'iisul wasaaraha lagu qaadaya wasiirribal baa la bedelaya intaas un baa la wadaa marka marka madaxweynuhu ku guuleysto warqad baa loo dhiibaa nimankan wadamada waliba westernka warqad bay soo qortaan aan ku dhisan nagaraysan waddaday mari lahaayeen inta diyaaradda ay raaci lahaayeen waa ku jirtaa inta ay u duuli lahaayeen waa ku jirtaa wadamada ay la kulmi lahaayeen waa ku jirtaa mowta weyn show laynoo dhigaa innaga soomaaliya oo laynoo dhigaa imay dowladii inoo jirta ama tana aada jirta ama kuwii soo jiray ha ahaatee show yar baa laynoo dhigayaa filin yara imaynu madaxweyne leenahay madaxweyneheennu oo duulduulo maalinba maalinta kasoo dambaysay si fiican baa loo soo dhoweynayaa qaar waa xoogaa waa la baalkeenayaa marka xoogaa niyadu ku dhisantato yaa madaxweyneaad leedahay waxa weeye aad yaabaysaa adoo saxagu ka yimi miyaad aragtay inta jeer ee madaxweyne soomaaliyeed uu dhul shisheeyo u dhoofo waddanka gudihiisa uma dhoofo miyaad aragtay madaxweynaha hadda farmaajo kale ugu dambeeyey miyaad aragtay isagoo aaday marka laga reebo kismaayo iyo baydhabo ku tegey goboladii kale ee soomaaliya ama dowlad goboleedyadii kaleba si kastaba ase aad jeceshiin baan ku dhigee isagoo tegey miyaad aragteen waa may waa jecelyahay imu tago of course imu waddankiisa aado imu dadkiisa la kulmo laakiin dadka maanta halkaa fadhiisiiyey oo jeega ku siiya oo madaxtooyada yidhi ha ka bixin ma ogolaa inuu tago meelo aanay iyagu raalli kahayn markaa waddanka dhexdiisa iyo dabaddiisa bal ilaah baanu ku dhaariyey ilaahay maskax buuni siiyey bal eega maxay dabadda ka to inta ugu badan dabadday aadaan madhib baa dabadda ka jira dabadda madhib baynu ku haysana soomaaliya maanta iyadaa u baahan madaxweynuhu inuu waqtiga ugu badan geliyo dhulka iyo dadka geliyo siduu isugu keeni lahaa siduu hawl uga qaban lahaa siduu gobollada isugu soo dhoweyn lahaa siduu ummadda soomaaliyeed maslaxaddiisa ugu talin lahaa waxaasoo dhan baa loo baahan yahay 24 hours diyaarad bay saaran yihiin inta ay aadaan waddamada shisheeye iyo inta ay waddanka dhexdiisa aadaan waxaa laga yaabaa magaalada muqdisho oo ay joogaan imaana wallaahi aadin waa dhowr iyo dabad degmaan waan weliga xabar maaray waxaa lagu yihi waa 16 miya degmo baa jiri jirta ma garanaa hadda waxay ku darsadeen bal hadday dhigayso xalane dowladda ka jirtaa farmaajo ma haysto ciidan adag baa u jooga waxaa u jooga anigu kolley waxaan arkay dhallinyaro soomaaliya oo ka shaqaysa wuxuu kuleeyay markaad gisid meel xamar ka weyn oo adduunyaa oo dusha adduunka ka daawanaysid ayaa dam leedahay lagu gelinaya balaag waddanka halkaasaa laga maamulayaa halkaasaa lagala socdaa halkaasaa la baalkeenaya halkaasaa innagana filin ayaa leeno filin hindigu waa ka ugu beenta badan oo ugu qosolka badan oo ugu daawashada badan waana u joogtaa inuu baalkii yahay hadda soomaali dowladdeedu waa filin caadiya oo layna daawasiinayo sisiaa u joogo farmaajo ayuu ugu dhammaanaysa 4 sano laba sano doorasha xoogaa loogu daray uu gelayaa reerkayga qabanaya iyo waa xilliga inaguna isjijiidanayna ilaahay qabiil buu inagu wareeriyey cudur buu ilaahay qabiil inooga dhigay qabiilkaasaynu isku wareereynaa madaxaynu isla gelaynaa qaarka maanta hadda la siiyey waa very happy anigu waxay soo waca maalin kasta 100 oo le waxay ku odhanayaan farmaajo haddii aad wax yar ka sheegto waxaad ugu sheegtay bay ku odhanayaan markaa dadka kusoo wacaya ama ku maagay markaad farmaajo waxaa saxa ka sheegtid markii aad baadhid loo iskaranaynaa ilmaa fulan fulan baynu nahay waa reer iyaga ka mid a oo habi bay ku yihiin intaa yar bay habi ku yihiin magacaa yaraa haystaan inaadeerkaabaa haysta inaadeerkaabaa xafiiskan fadhiya inaadeerkaabaa diyaarad raaca inaadeerkaabaa xoogaa yaroo contracti oo wax iska beenbeena ku siinaya inaadeerkaa magacmagaca ragga aad ugu faantid iska celisid aad tiraahdid reerkaygu waagaasuu madaxweyne soo noqday ilaahay soomaali faam buu ku salidaye dadka faam badan ilaahay ma abuurin ta kelitan ilaahay ma abuurin walaadari dhegeyso warkayga soomaaliya imaa dhegeysataan baan rabaa imaad iska ilaahay dhigaha inima furina qabyaaladun baa dhigaha laynka furay reer heblaha ugu fiican hadaan oran lahaa mushaharad baa ku dhufan lahayd reerkaasaa ugu fiican reerkaa reer ka sita male reer heble reer ka sita male intaas ammaantaasu ka helaa oligaa aroos soomaaliya ma tagtay markamarka abru buraanburayaan reerka halkaaso reerkii halgemi jiray weeye halka qosolka iyo mushaharadda iyo foodada gabdhuhu tuurayaan iyo waxaa ka dhacaya waad yaabis dhibaato ka weyn oo maanta soomaaliya haysataa cudurkaa la yidhaahdo qabiil dowladda adduunkuna ugu tashatay
wax allaaliyo wax allaaliyo waxaad madaxweynahaad iskaakanka ka dambeeya iyo kuwii ka horreeyey intuu isku warqad bay akhriyaan anugu madaxweynooyin badan baan la sheekaystay behind the scene baan kala sii sheekaystay intaanan interviewyada ka qaadin intaanan bannaanka joogno waa la sii sheekaystay maxaa khaldan baan idhi wasiiraan weydii maxaa khaldan maxay soomaali dowladu noqon weydii maxaa keenay may dowlad la'aan noqoto waxba ma samayn karna bay yidhahdeen waxaan ku soconnaa waxyaalana la siiyey baan ku soconnaa waxyaalana loo dhiibaan ku soconnaa waxyaalo bal ilaah baan kugu dhaariyey inta madaxweyne ee soomaali maanta soo martay intii dagaalkii sokoye dhacay bal ka bilow mid wax qabtay ma leeyahay mid xamar dhaafay ma leeyahay xamar xitaa imi wax ka qabtaan xamar xitaa yaan la hafr qarax kusii bata maaha iyo inkaar kaga dhaca maaha xukun faa'iidaan waxay ka fadhiistaan meel yar oo amison ku ilaaliso oo waardiye ay ka tahay ayay ku joogaan ummaddii iyo dadkii iyo shacabkiina sidii baa loo diliyay qarax ugu dhacaya iska daaya magaaladii ay joogeen ee magaalo madaxda ahayd ee xamar ahayd ayay hagaajin laayihiin nabaddeedii soo celin laayihiin maxaad ka filaysaa markaa imay kismaayo aadaan maxaad ka filaysaa imay aadaan meeshii la oran jiray garoowe gaalkacayo ahalgeysa burco ceergaabo sugi maayaan kuwaas sugi maayaan telefoon bay soo galay marka waxa weeyaan yaanan waxba hadal badan ku daalin dhibaatooyinku iska fara badan yihiin hadday noqon lahaayeen dowlad goboleedyadu iyadu laftigoodu waa waxa weeye waa absolutely waa dhibaato jirta weeye waa dhibaato cudur kale oo soomaaliya cusub oo soomaaliya la geliyo weeye federaal ahaan waa cudur kale oo soomaaliya la geliyo weeye maalin kasta wax cusub oo cudura ayaa dadka lagu kala beeraya marka marka laga yimaado wuxuynu ognahay xaqiiqda aynu ognahay waddada aynu ku soconno dowlad soomaaliya ma ku dhalan kartaa ma ku iman kartaa absolutely waa maya waa rajabeel baan iisoo jeedinayaa yaan intay saa waddadaa u socoto eeg bal waddadii hore maxaa loogu gudbiwaay bal kii kan ka horreeyey waddadaasu maraya diyaarad buu raaciyey maxaa looga qaaday meesha kulli maa layska siisiiyey isbaa iska haystee diyaarad buu raacayey waa tegaayey waa dhaarinay maalin kasta waa dhaartay goormay dhaartay ma taqaana dowladdu markay al-shabaab qarxiso oo ku disho 300 oo ummado soomaaliya markay disho oo layso ayaa madaxweynuhu soo istaagaya waa ka xumahay wallaahi waa dagaalamaynaa imaynu dagaalanno weeye babababba dadka ohintoodii markaasuu iska tegayaa mar dambe in uu imaan maayo diyaaraduu iska raacaya halkiiu kasii bilaabaya maalinta dambeo la dilo oo ummadda la laayo ayuu haddana imanayaa khudbaddiisii buu akhrinayaa seerkalkaas unbuu ku jiraa seerkalkaas unbaa lagu jiraa marka ummadda soomaaliyeed waxaan imay ka tashadaan baa loo baahan yahay dhibkan imay ka tashadaan baa loo baahan yahay maalin bayaan laynii saarin adduunyada yaan laynii saarin madaxweyne cusub yaan laynii saarin xildhibaano xildhibaano lacagtoodu halka ku qaataan wallaahi 90% waa qurbay ka tageen waa raggii aan halka ka shaqaysan jirin waa raggii aan waxba halka baran maxay kuu faa'iideynayaan adiga waxa u tageen keliya waxay maqleen mooshin baa laga qaata 10,000 20,000 intaa yaroo qabo bay rabaan soomaaliya iska joogaan halkaas ka raacaysanaya gabadh yaroo masaakiin ay iska guursanayaan tiisa war halka kuga tegay ma shaqayn jirin waxba kama baran baarlamaankaasu iska tegay oo bas oday caaqila ama garaadkooda xoogaa siiyey wuxuu yii niyow jagada ay sii waa la siiyey oo lagu qoray hebel hebel fulan fulan miyaa lagu qoray ragabadiisa miyaa la eegay waxbarashadiisa miyaa la eegay aqoontiisa diiniyan iyo tamaadiyan miyaa la eegay imuu ummaddan iyo dhib ka saari kara miyaa la eegay waa maya 4.5 baa markii hore lagu qeybiyey kadibna qabiilka kii ugu sii liitaa loo sii qeybiyey nin rageed iyo nin kartiyeed iyo nin ummad wax ka saari kara iyo looma baahnaa marka ummaddiina hadda waxba sii wareeriyeyba kala googo hadda waxay maraysaa dadka luqadda soomaaliga ku hadla ayay maraysaa waxay maraysaa in maanta hargeysa la yidhaahdo gabdhaha maanta koonfur ka soo guursada ay ku doodaan sitiisan ma qaadan karaan kuwaasaa ba iga sii daran iyagoo maanta waxaan ogahay ku jiraan wallaahi oo billaahi waa tegay hargeysa waxaan ka degay meesha layaa boore maan tegay boorema buur yaroo saa ugu shiisa bana wanakeena buurtaa dhaafne waxaa lagu yidhi wiil yaroo etoobiyaana joogataa xaggaa u dhaaftay waa ku qabanaya 120 million is dhallinyaro ku haystaa halkaas oo waa ku qabsanaya jeel buu ku geynayaa ma aadi kartid
waxa wax laga doodaya wiilka xamar ka yimi haduu guursado qaab ka aan kaa sitiisan baa noqon kartaa maxaa qabataa basboor ma laale ma balihine ma basboor baan leen hayn basboor kale Soomaali basboor kala lagu wada dhoofay oo adduunka lagu tagaa basboorkan ka marmaynaa muxuu yahay basboorkan ka hadlaynaa muxuu yahay midnimada Soomaaliya hadaan la helin wallaahi billahi hargeysa xun noqon mayso xamarna waxa ma noqon mayso ceer gaaban waxa ma noqon yaan layna wareerin wallaahi billahi hargeysa waa tagay dadka gaajada haysa run baan ii sheegaya anigu ka mid baan ahay gooy bari baan kayb dadka gaajada haysa nin kastoo masuula lacagta saasuu cunaya inta meesha ka dheregtay waa inta wasiirada ilmadaradooday siiyeen xoogaa yaro naasnuujisa madaxweynaha iyo reerka intau yaro ku qooran halkaasaa la dhaafsanaya haddaad weydiisid aad tiraad makhaaxid tagtay aad tiraad briis iyo wasalada yar lagu saaro $20 baa lagu oranaya maraykan lagama cuno dadkii masaakiinta ahan shaqo ma jirto lacagtiina korba u socotaa marka ninka maanta rabaa inuu qabiil halkaa ku duudo isagoo gaajoonaya ciyaalkiisii gaajoonayaan gaajo u bakhtiyeen hadar dee waxaan maleynaya soomaali sunta waalida baa lagu buufiyaan isri dadkani caqli iyo maskaxdooda dad fiican bay ahaan jireen waxaan maleynaya waxbaa khaldan waxbaa layna saaray dhibaato weyn baa layna saaray nin aan maanta qadaynayn oo u doodaya ninka halkaa joogo isaguba laftiisuba halkaysan yahay budlaantu ka daran wallaahi bilaahi hotel yarba waxaa ku degaysaa $40 five starka halkani maaha waxaad degaysaa waxaad isleedahay wax yar cunintii baa lagu siinaya shaatigii $20 telefoonada lacagta lagu gurtaa waa electronic meeshaad degtaan lacag ma jirto Soomaaliya waxa laya lacag ma jirto meel kasta lacag ma jirto niman dhigshilayaal iska jooga lacagtaas $100 baa haddaa $200-300 million waxaa haysata telefoonkaas kugu jira meesha ay usaagtay shaatiyar baa weydiinaysa waxa lagu leeyahay waa $45 miciishadii kor bay aaday shaqola-aantii hoos bay aaday waxba lama qabsado baradhada iyo basasha Brazil baa laga keenaa Ethiopia laga keenaa ruuxaday beerahooda iyo dhulkooda ay haystaan waad yaabaysa marka in maada rayaalo wax badan baan ii sheegaa laakiin ma dhegaysataan wax badan baan inka dhaadhiciyaa laakiin ma dhegaysataan Soomaaliya qaabka u socoto markaad qabiil ka timaadid reer ka timaadid waa jaranjar iska bixis nin raba inuu wax dhaco ayaad maanta dhin taageeraysaa nin raba inuu isagii meel yar ooto oo bulla Soomaalila jubbala fudalan ilaa ruuxa la baxay ayaad maanta dhin taageeraysaa halba mushaaradaysa mushaarad walow waxa ugu qabiil badan dadka qurbaha ka tihi maalinka sabaadhi bay dhigtaan oo waa sanad guurad iyo heble hadda ciyaalka gaajoonaya oo meesha ku gaajoonaya agoonta keliya hadday intaa u dir lahayn ay baadhiga ku dhiganayaan ilaahay waddanka wa hagaajin lahaa inkaarta ingaas ka jirta ama ay qur-aanku akhrisan lahayn qur-aanku dalka ku naqan lahayn baadhigii maalinkiisa geliyaan ninkii kibray oo dadka soo dhacay oo cunay oo miciishada intaa ka dhigay oo lagay oo hadda badii ka iibsanaya imaaraadka xaafad yar weeya ka mid a carabta ka mid a ka iibsanaya waa wiil yaroo sandheer wallaahi maana xitaa carab ahayn yaan carabta dhu sheegine waa hal sheikhoo sandheero ba ka iibsaday berbere iibsaday oo bahashi iibsa waxnaba kama iibsan hadda wuu ballan qaaday wuxuu yii ninku intaasaad helaysaa innaga intaasaan helayna wallahi alxamdulilah waa la dhergi doonaa maasha allah waa dhergi doontaan badda ha layga gado shaqaalaana keensan doona ha dhowto yaa markaa meesha ay dhirigto ayaa laga balkeenaya hadda berber waa xidhan tahay sanad waa xidhneed waxba laguma qabsado hadda meesha waxaa ku dhacday boosaaso hadda la xidhaya iyadana xidhitaanka usoo socda dadku waxba kama dhoofsan karaa masaakiintii sidaa loo calaabayo dhaqaalahoodii kor la gooyo shaqo la-aanta ahaayo xoogaaga yaro ka kalumisa kama kalumaysan karaa maxaa ma samaysan karaa markaa nimayo ana haydaalinina idinkuna haystaalinina maskaxdiina bal ka shaqaysiiya balfikira bal nimanka inu ku weegaarsan oo aada madaxda ka dhiganaysaan wallaahi bal la sheekaysta wallaahi maada waxaarjabtay imaydan ku hadlayseen waxyaala kala jeegi waxaarjabtay wallaahi imaydan u dhibatay
marka reer walba ninka ugu liita horbooday marka saado waxa la keenay Soomaalida in la kala jirjiro Soomaalida in cadaw la isaga dhigo Soomaalida in qolqol loo qaybiyo Soomaalida Facebook ku kala hadda Facebook ku kala qaybsiin oo WhatsApp ku kala qaybsiin oo meel kasta adduunka ku kala wax kasta loo soo saaro ku kala qaybsiin maxayba ku kala qaybsiin maxayba ka cunay saamid ba ku arkay wax kuleen reerkiin maxaa maxaxida reerkiin oo aad weydi mid baa halka ka furteen maxaa tan ka soo doontay baa lagu leeyahay marka nima iyo hoow aad baa ni salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba saaka waa wacyigelin saaka wax kale inoo soo wacun wacyigelin in dadka Soomaaliyeed bilaa wacyigeliyo oo ay eegaan bal qabyaaladan wareerisay bal adduunku wuxuu ka qabo bal dowladahana ay mushxaradayaan bal imaan fahansiiyo waanu soo galay aad iyo aad baa ni salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba waad salaamantihiin wayno iyo sanadka dambe inshaallah.